dalka Mareykanka ayaa ku baaqay kulan degdeg ah oo uu la yeesho golaha ammaanka ee qaramada midoobay si looga wada hadlo hubkii ay dhowaan isweydaarsadeen Israa'iil iyo maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Marinka Qasa. Mareykanku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in golaha ammaanka uu ka cadhoodo rabshadaha lagula kacay shacabka Israa'iil, waxaana uu ku adkaystay in lagula xisaabtamo hogaaminta Falastiin.